Nicholas Haysan, wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa maantay soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Haysan ayaa markii uu yimid magaalada Garoowe waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markii uu kulankan soo ilaaday ayaa warbaahinta waxaa si wada jir ah ula hadlay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysan. Waxa ayna si wada jir ah u sheegeen in kulankooda ay uga wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taageerada beesha caalamku siiso Soomaaliya, iyo sidii ay Soomaalidu u wada shaqayn lahayd. Waxaan ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda, iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amniga ugu horeeyo, sidii la isugu soo dhawaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidu u wada shaqayn lahayd beesha caalamkuna Soomaaliya ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhammaanu ka hadalay iyo mandiqada dhammaanteed, marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay, iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geeda socodka nabadda Soomaaliya. President, we discussed the challenges facing the nation and the region, and we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together to achieve what Somalis want, which is peace and prosperity. And it was an important opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own. We also had an opportunity to discuss the Turkic dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term and hopefully solved in the long term. And I'd like to thank the President for the open discussions that we managed to have. Nicholas Haysan ayaa yiri, waxaan ka wada hadalnay caqabadaha ay Soomaaliya wajahayso, waxaan si gaar ah uga wada hadalnay doorka dhexdhexaadnimada iyo sidii Soomaaliya ay u wada shaqayn lahayd si loogu guuleysto in Soomaaliya heshiiso. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa baahida loo qabo amniga, deganaanta xuduudaha, iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.